madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay duuleedka galbeed ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar shacabka ku dhaqan magaalada Caynabo ayaa muujiyay taageerada ay u hayaan xukuumadda talada haysa ee uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi caleema qoyan ay shacabka nululeeyeen iyagoo sita boorar uu ku xarlan yahay sawirka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta kalena ku haysta calanka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa la lugeeyay shacabkii isku soo baxay soo dhaweyntiisa abaarna uu la socday ilaa ay gaareen barxad weyn oo loo abaabulay isku soo biyo shubanka shacabkan oo soo dhoomay maayirka magaalada Caynaba barasaabka gobolka Saraar madaxda dhaqanka siyaasiyiin iyo haldoor kale oo fogaaraha ka hadlay ayaa iska doomaray soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida shacabiga gobolka ay diyaar ugu yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada murashax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa dhankooda iftiimiyay hayaanka iyo taariikhda weyn ee ka dhaxaysa xisbiga kulmiye shacabka ku dhaqan gobolka Saraar madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa u mahadceliyay shacabka gobolka Saraar ee wafdigiisa sida milgaha madaxtinimada leh u soo dhaweeyay aniga iyo golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka deegaanka iyo gobolka ee gobolkan ka soo jeeda sharaf weyn waxa noo ah waana ku mahadnaqaynaynaa inaan maanta si qarannimo leh iyo si xusbinimo leh iyo si ku abtirsi qarankan Soomaaliland xil kasta oo waqti adag jooga aad difaaciisa iyo halgankiisa qayb weyn ku ahaayeen ku lahaydeen inaan maantana madaxweynihiina si sharaf leh u soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Saraar ama Sool Galbeed waa idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta caqibada leh ee cid walba ka fara badnayd ee aanna soo dhaweyseen ilaa aanu aaggiina soo galaynay tuulo tuulo magaalo magaalo midba ta kale ka sii darayd horta waa idinka mahadnaqaynaa waa hawlood baa socdo midna waa doorasho midna waa difaaca qaranka difaaca qaranka inaan idin kali ku ahayn baan halkan idinka sidaa iyo si galgacal leh ayaynu u soo dhaweynaynaa wafdigeenna qiimaha leh ee uu hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waxaa ku soo dhowaataan gobol taariikh leh gobol aad xogagaal ka tihiin adiga iyo ragga kula socda shacabka gobolka Saraar waxay idin soo dhoweynayaan oo ku soo dhoweynayaan iyagoo ku aqoonsan inaad tahay mujaahidkii xoreeyey qaar goob joog ahaa oo xanuunkii iyo xanaftii waxa weeyaan loo geystay garanaya iyo sidii loo xoreeyey garanaya iyo inta iyaga ka badan oo ku dhalatay xorriyadii la xoreeyey waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee walaalnimadu ku dheehan tahay loo soo dhaweyseen gobolkii awdal idinka sidaa salaad walaalnimada idinka sidaa taxilkii madaxweynenimada oo difaaca kooban yahay danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal dee difaac hirgeli maayo sidaasaa gobol walba aan u maraynaa oo labada qodob ay tahay marka Saraar wixii hawareeda ee qaranka uga siban tahay ee ay tabanayso ee baahiya dee laga dhowri maayaana madaxweyne waa la ii sheegayaa waana ku qasbanayaa dhegeysto waxaan ka qaban karayna ka qabto wixii kale waqtigeeda laga qabto caaqilku wuxuu Saraar laga dhigo gobol ee ah caaqil Saraar marka si walba loo eego gobolabeed cidda bariyo mayso daal ahaan haddii loo eego waa degmada ugu dalweyn Soomaaliland oo dhan iyo ummadaba marka dal ahaan way qarantaa dal ahaanna way abtirsataado dee Saraari waa gobolka saldaladda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo la hadlay shacabiga ku dhaqan gobolka Saraar ayaa dul istaagay doorashooyinka iyo amniga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa yidhi walaal waxaan wax ku nahay marka aynu talada wadaagno aynu ku wada qanacsanahay sharciyeena inaynu ilaalino marka waxaa isku soo beegmay iyada oo marna kordhiyey mar labaad sharcigu ma ogolaanayo caqliga salimkiina ma ogolaanayo culaysna weyna haystaa aynu arkaynaa waa jiraa
ويتوين بدن باكرة ولا يدلد رسيه ولا يدلد رسيه تبا تنوح يدانتو نغطي إنو الشرعية دينا إلى عالمين ودور شاقه بابر دل كينا ندفاع له إنتين ترتميسا إنتين رأيك كالدولي دمان وحي مكمل ديسانا هاي دفاع قرنك إيوه وحي عادو إنو الصوت مريقابا إلا نقربحك وخفنا قد يدي بدنا دمان قولا الصوت الله تاوي كسبيه إن بدن وار مقشرين قولك أول بالا روحي لين أول بولا قراها دي مرا إنك فلين باع وحكو الواقي شعبي السؤال أوضل يقول كسومال اللي لما تقول سي أسوم وتشيرنا مخاتبة كتير ميديا كتير يصير مير ورقص ما لقى دافع عيانا إلى كوم يسقاشكي إن قرمت بها هاي أنت كسوي سر هذا الكذب بده من عينها تشمورية دعية كهل لسياسة الدلكة ديك تحصل شيخ يقول الدريسة وده بتشوفتها وين نقول داريان تقال كودنا واقس كعيرينا لما تكستنا وعمرنا هربا أبياشي موص عمري أبياشي موص عمري وربا سرار يا عين ورمك كارضا أيو تاريخ هذا والله يا قانا رضوان عيديد إسماعيل أكيد وربهين تقرن كتشمورية دا سومالي لان مقالة عين أبو إيقوبل كسرار.